سومالينا وحالو برتي روح مر هدي أركان ما بسوعلنا يا مركت بل هذا هذا دانا أنا ما يكون جوا مسوعلنا كوا كوداي محافظاتها مركب بلوك هذه هو وهم فينا يعني يا هدي مر أركان سومالي دوقف ما بسوعلنا يا وهذا قلت هذه مدحونا كي كوري أفرت السنة كذا مات أسوأ على ورقبيان كذا لما يستري وحيري كذية يا وحيرة هرت محاضو قبيان سي هذه قدود من وين حق يلا قدام مينا وأختي أقول يا رباني حد اللي من فهمي أشياء كذا ماشي اللي جري مديك هذا سان مايا نينا وحالي الدين وح كده أسوأ أفكي سوته جيو ماشي وكجلي دين كون حق ذا لسوء عشت مركز الدين كيا كده جي ماشي الله يعيق فوجي ورفاضي midaa oo imaado xurmi waxa ku dhay wuxuu diinan sitaa oo meel iga dhagane meel uu diinka ka taabtay markaa oo gadaal ee juq uu ka si intuu nuxu dhigay diinka uu ku dhacay meeshu dhila waa mahsanta wuxuu dhahay allah waligi muxuu diin wuxii kan kan maligi suu yaqaan farsamada marka meesha waxa socda doorashooyin la isla bartay waxa la isku haleyn waayay lacag kasto la bixiyo warniyo lacagta aan bixino waan bixinayna laakiin dadweynaha iyo baarlamaankan iyo dadku dhagay qabaan waa la wada hadlaya wixii waa la isla fahmay ciyaartii lacagtii dhamaatay boqolkiiba boqolna la iskuma hubo waa lagu dhaaran hadii la rabo codka waan ku siinayaa ku soo dar ani waa diyaar laakiin adigu qolka markii la gelayo gacanta ma qabanayo qofkii gacan ma la qaban karo natiijo aan la sii aqooni waxay ku dhamaanayso ciyaartaas lama geli karo ciyaartaas muqaamadaas waxa la imaaya ninkii juxa ah yaa laanta uu ku fadhiyo ayaa meesha geedka uga dhagan tahay ayuu goynay markaas aan in Soomaari wuxuu war meeshan way kula dhici doontaa geedka meesha ka goynayso ha ka goynin wuxuu isee waan ka fogaa aniga halkaas aan ka goynaa naxan ka saarnaa war waa meesha geedka ka dhagan tahay geedka daa laanta meesha ka goyso way kula dhacaysa joog markaas uu ku waday uu ku waday uu ku waday uu gooyay laanti dhulka uu ku dhacay ninkii wuxuu la yaabay run bandidiisa wuxuu niyo adiga waa khatar baa taay laantan inay la dhici doonto waa ninkii sii sheegaa taay gormaan dhiman doona markaas wuxuu waxa dhiman doonta markuu dameerkaagu qayliyo markaas aad dhimanaysa dameer oo rarki laga furay soo ma qaylinaayo markuu rarki saa uga furayba dameerkii qayluu la badi uu gagadoobay uu ku isku rafi juxa wuxuu khalas calaamadii waa tan ninkii daay laanta ila gooyay walaa uu kula gooyay calaamadii dhimashadeed uu ku sheegayna waan u jeeda dameerku qaylinaaya maalintu isku duuduubay ayaa wuxuu niyeystay inuu dhintay qof safar soo maray wuxuu niyo magaaladan rabaa xagee loo maraa wuxuu hadda aan waan dhintay markaan noola xagee la mar jiray marka si ayna saaso kale u noqonin oo sanad walba un daadada soo rogmaday aanan u haynin laanta meesha laga goynayo waa loo jeedaa yaan laga goynin meeshu ka soo fatahayna yaani lacag kasto u baahato Soomaalidu baa ka badan hadii si kasta loo qorsheeyo intaas ku baxaysa oo in yar la isku dardaro Soomaalidu baa ka badan waana la hagaajin kara marka balantaasna waa kula soo dardaaranay waan insha Allah taa qorsheeyadana waa la iimaan doona Ilaahay subhanahu wa ta'ala umadeen dhibaatoodas ka qaado وحالي قري أجيب سي قجفتي سلا كمان نح وحين وصل صار إن شاكل إلى هذا حل دمانو ما كان واحد دور شل جوار واحد دور نايو هدي العق أي كوك كنان كوا مرشحين تلا إن لا دور ترى بالعق ده كوك كنان كل جود وات كقاضنة هذه هاي سكدة جنين وده هذا هلاي كعبسنا أيو أنا هل نام بلان كقاضي متكل أنا لما هلاي دبالات هذه ساس ما أم حلا سمايا العق واقاضي شو عد كل واقر سودي مساسا ها قاعدة لي نسمي متفق عليه سؤال اسكو راعي ما حال اسكو لا علي واقعه شو عدكن واقر سودي وايا مركز سمي ذحوين ياشي او دولة دا دحي ايا وحال لغو برتي او درسي في عان لغا قاتي متكس انت عدا اون بريقه هو رموقتها انسان ماينا هنشاكل او كلان جنين كلية كان دمام مركو اماضي او مدحوين ها ادوغو ترتمي مدحوين ياشي هو رأي يكو هاد جوغي يكولي حل بانا بضا انا العاك قاضي عدك مركي لجارينا tiradi uu isku darsaday ee liiska ugu jirtay ma ayna soo bixin niman yahow say wax u jiraan yaani waa tira badan waa ii qornayd oo lacag iga qaadatay codka markii la gaaray tiradi ima ayna soo bixine baash waxa geey biyadeys kale dhalay ilaada biyadeys waxa uu ka yahay ilaa madaxweynayaashii hore qaar ka mid ah markii doorashada ay soo baxday mahad celinaa rama moogta markii codka laga helay markaas uu waxaanu mahad celinaa madaxweynaha la doorto waanu mahad celinayaa intaas waa mahad laakiin xil dhibaanada uma mahad celinayaa waxaan ugu mahad celinayna way soo gihiin maana baa sayga dhameeyeen waay dhalinyaro waxa joogta galmudug yaasha ila soo hadleen markaas madaxweynaha sheekh
kelimooyinka jumcada aad jeediso oo Soomaaliya arrimaha waaqica aad kaga hadasho gelmidu maxaa uga hadlaysaa markaas waxaan ku maxaan dhahay gelmidu aan kaga hadlay adaad saadahay si taqaan leeku waxaan ka rabnaa doorasho meesha ka socota waa iskhilaafsan yahay inaad kelimo dadkaasi ku wajahan inaad noo dhahdo shaqada ugu diray Soomaa homework adag ugu diray waan ka soo jawaabay laakiin waa inaan la hadlo markaa nasiixa waa inaan siiyo aqteena sunnada uu ciidda waxa inaga tahay malaha faralka way ka daran tahay qof walba wuxuu leeyahay salaad ciidda iga tagin waad mahadsantay way fiican tahay ha lagu dadaalo hagaa socota salaad ciidda madaxda xataa madaxda garoomada iyo masaajidada iyo meelaha isugu imaanaya jidadka hal la helo maxaa jira madaxweynaha ciidda soo tukanaya oo jumcada muu soo tukado jumcada waajib ah ma ciidda iyadu waa maalin la yaab leh waa maalin weyn waa ka suuqa bakaaras aan sheenin oo xamaali oo wax culus wada yaa mid ku joogsaday suxun ugu istaagay waxaanu sidee marka saa intuu u fiiriyay wuxuu ku yiri war maxaa igu istaagay wuxuu arkay inuu qori oo garabka ku wato wuxuu saaxiib igu joogsaday laakiin tartiib igu joogso marka dadkan kale waxay ogol yihiin in tartiib loogu joogsado ogol yahay taa laakiin reegal madduka in lagu joogsado ma yeelayaan haday isku joogsadaan tartiib isku joogsanaayaan suxuugla isku joogsanaayaan waxaanu sabari iyo dawladdi hore ay jirtay waxa la sameen jiray ciyaaraha gobolada ciyaaraha gobolada marka waxay ka mid ahaayeen kuwa ugu xiisaha badan ee dadku ay xiiseeyaan aan waxaan ku noolaa markaas degmada Baydhabo Baydhabo waxa lagu qaban jiray wareega hore wareega dambana labada soo baxda ayaa xamar iman jirtay oo gobolada saa way kala qaybsanaan jireen marka Baydhabo waxa isugu imaajiyay marka jubada hoose oo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Bakool iyo Gedo afartaas inta badan waxaa soo bixi jiray marka Kismaayo iyo Baydhabo labadaas finalka isku soo haari jiray kaalinta koobaad iyo kaalinta labaad ay ku soo kala bixi jireen final kamida finaladii ayaa galab jumca loo balansan yahay in oo la ciyaaro oo Kismaayo iyo Baydhabo ah wadaad masaaidka maadinka ah hadda uu dhintay Allahu naxariistay yaasan halkan markan khudbada tukanay yu istaagay markaas wuxuu maanta waad ogtiin galabta finalka ayaa jira waxa ciyaaraya gobolka Bay iyo Jubada Hoose waxa la rabaa marka gobolkeena oo Bay ah faatixad horto maraba guuleystay fir waxaan soo wada marka taageerad moogtahay gobolka la taageer u leh meesha aan u socdo marka waxay tahay galmudug soo hada marka hadlayno Soomaali markay la fiiriyo galmudug fursada ay hayaa heleen cid heshay ma jirto ribaadiyaha waxa la yiraahdaa markii oo roob uu da'ayo roobku meesha ay ribaadiyuhu degan yihiin waa meel banaan ah buuraha iyo kayntana waa geedo iyo buuraha ku yaala roobku markuu da'o meesha ay xaafadu ku taalo guryo aqal Soomaali ku yaalaan maadaama ay banaan tahay waxa laga yaabaa inuusan aad roobku ugu diin oo subaxdii markuu waaga baryo ay kaynta aadaan buuraha iyo markay xoolaha kaxeeyaan xaalay roobkii da'ay meesha ay deganayeen uu ku yar yahay meesha ay tageenna oo buuraha iyo geedaha ahna uu ku badan yahay juqraafiga markii la fiiriyo sababta ay saas ku noqonaysaa waxay tahay buuraha iyo geeduhu waxay soo jiidaan roobka way soo jiidaan meesha banaana roobka ma soo jiido saas daraadeed markii deegaankii hadda laga hadlay waxa la yiraahdaa dhirtayaan la gurin haddii dhirta la guro roobkiina wuu yaraanayaa abaar ayaa meesha ka dhacaysa daaqiina meesha ma aha geedaha hal la daayo geedaha ayaan la gurin juqraafiga wuxuu tiri marka meesha geedaha ay ku badan yihiin roobku wuu soo jiidayaa waxaa loo tagayaa geedaha hoostooda oo balli noqotay oo biyuhu yaalaan ribaadiyuhu markay arkaan marka meeshan inay biyuhu ku bataan halkan ay ku yar yihiin sababta ay garan waayeen waxay u qaateen hal sabab ay soo saareen waxay dhahaan waxay saas ku dhacday geeduhu markuu roobku da'ay habeenkii geeduhu ma hadlaan shib ayay yihiin buuruhuna ma hadlaan innagu wuxuu roobku inoogu yahay waa hadalka aan hadalayno ee guryaha dhexdooda aan ka dhex hadlayno roob markuu soo daatay habeenkii waxay leeyihiin aamusa aamusa roobku duur hanoo maleeyee si fiicanna loogu dege markaad waxaan ka wadaa galmudu waxay idin dhahaan roobku aad haynoogu dee madaxweyni baanaysan rasuuliyi baanaysanay aamusa aamusa in la dhaw bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi wassalaatu wassalaamu ala rasuuliyyi wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin ayadoo loog yahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka
bulshada ku xiriirto ee social media iyo arrimaha ku saabsan oo xilligan casriga ah noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka joogaan aan la wadaagayna inaan u furnay page ku furan magacayga oo leeyahay page-ka ay Sheikh Cabdulxay oo YouTube-ka ah kaas oo la soo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo oo ay ka mid tahay khudbada Jimcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho masaajidka Umar ibn Khattab ka baxda iyo waxyaabaha kale ee isleenahay baahi ayaa markaas ummadu ay u qabtaa inaan yaani aan u soo bandhigno waxa kale oo jiri doona su'aalo oo runtii dadku ay aad yaani isu weydiyaan oo ana isu weydiyaan inaan fursad u siino Facebook inaan isbuuciiba mar aan ku soo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin ayagoon wixii su'aalo ay qabaan ay halkaas ku soo qori doonaan kadibna aan jawaabta u soo dhigi doono page-ka YouTube-ka aan ku leeyahay page-ka Sheikh Cabdulxay marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aad uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada kulba barnaamijka qiimaha meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan iyo dareenka runtii wacyiga sareeya aad yaani kaga falcelisaan hadba markii dhurufta iyo mowduucyada halkaasii ka jira ee la maraayo marka waxaan leeyahay ku soo dhawaad page-kaas insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa duruus laga faa'iideysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qayb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan marka saa ula socda waa mahadsantiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh